واه اللي من كلام حسين عود جوده دقمد وعلف وين وحن كان لي حالات عباريت كان عوي قبل الله صولي السناج عبارت وحبو درن قبل الله صولي السناج يتوق در وحن وفي درن وحالات وضايا عادوا بك هاي دقمد وعلف اللي يقربك وحن كفتاب مان كدو دوتي wasiiradii maaliyadda ay maraysay ee gobolka Togdheer meelahi roobka hore ee meesha xaaladda adag ay ka warfaysay waxa ka waranta meesha roobeelin ee dadku wali joogan hawlaha ugu daran imika waxa weeye dhibaatooyinka ugu daran ee taagan waxa weeye kow xoolihii oo aan aruri karin oo ceelishi gaarayn wixii dadku dhaansanayay oo maxaan ku dhahdayay caatoobay ama baxay oo aan dadkii wax biyaa waxay ku soo dhaansadaan haysan gobolka saddexaadna waxa weeye dadku dee waxay dad reer miyiga waxay manafacaad sin jireen xoolaha xoolihii oo maxaan ku dhahday aanay waxay kala soo baxeen jireen waxa cuntada dadkiya marka biyo iyo baab dadku midna ma haystaan xaaladooduna aad iyo aad dooda adag tahay marka cid kasta oo wax ka tari kartaa wax ka geysan kartaa hawshaas culus ee ku habsatay ummadda waxaan ugu baaqaynaa inay la soo gaaraan gurmad marka ugu horeysa waxaan gurmad weydiisanaynaa alle subxaana watacaala dhibaatada isagu baa wax ka qaban kara ilaahay raxmad baan weydiisanaynaa talabaadna waxaan weydiisanaynaa kasta hay-adaha samafalka ganacsatada iyo maxaan ku dhahday cid kasta hawsha wax ka geysan karta inay dadka la soo gaaraan tabaalaysanee durufaysan biyo iyo baad inay la soo gaaraan baanu ka codsanaynaa cid kasta xawladoodu wax yar iyo wax badan mid walba waxunbay tarayaan waxaan leenahay war dadkii gurmad bay u baahan yihiin gurmad culus xaaladdu waa sos weeye aad bay u culus tahay waxaanu cid kasta oo ay maxaan ku dhahday howlahaas khuseeyaan ama wax ka qaban karaa ama wax inuun wax ka geysan karaa waxaanu ugu baaqaynaa inay hawshaas xilweyn iska saaraan cid hore ugu timi oo wax ka qabatayna maba jirto haba yaraatee marka laga reebo hay-adda ka dhalayd oo xoogaa biyaha soo gaarsiisay meelaha qaarkood sida jiidahan darweyne iyo maxaan ku dhahday iyo maxaan ku dhahday xamilka iyo beerweese iyo iyo bohol waxa weeye cid kale iyo calafeynba cid kale oo wax soo gaarsiisay oo wax laga hayaa ma jirto marka laga reebo raashinka yaraa turkiga ee muddadii hore soo gaaray gobolka sanaag oo meelaha aan dhulkana dadkana wada gaarin xaaladan ka hadlayna waa taas aad bay culus tahay waxaan ugu baaqanaa dowladda u baaqanayna iyadu waxay markasta ku mashquulsan tahay waxaa ku jirta maxaan ku dhahay xaalad doorasho iyo maxaan ku dhahay dad baa soo dirantay oo kulmiya soo galay ayuunbay ka sheekeynayaan laakiin waxaan leenahay cid kasta oo kale wasiiradii maaliyadda oo timi gobolka Togdheer oo meelihii coodana iyo meelihii roobka daay dadka isugu urway tagtayna dee wax kaalada ay gaarsiisay ma jirin marka waxa weye iyaga codan mayna waxna weydiin mayna cid kasta oo kale oo hay-adaha samafalka iyo baaxmisharka reer Soomaaliland ganacsatada iyo maxaan ku dhahay cid kasta oo wax ka geysan karta hawshaas iyo qurbajooga reer Soomaaliland gaarka kuwa gobolka Sool iyo Sanaag waxaan ugu baaqaynaa inay hawshaas ay wax ka ay wixii ay ka geysan karaan ka geystaan ay dadkooda soo caawiyaan baanu halkaa uga soo jeedinaynaa haadiyo iyo baadku baa ugu daranaa dadkii waxa wey xoolahaasu bay manafacsan jireen xoolihiina dee markay caatabeen ama baxeen bade wax kaloo ay wax ku bedeshaan ama wax ku iibsadaan ma haystaan biyihiina wayday ugu daran yihiin oo xoolihii wixii sii haray ceelashii meelihi biyuhu yaalay ma gaari karaan ama waxay booyada ama baabuur de ku dhaansada oo biyo ay ugu yeedhaan oo dee ay lacag isaga bixiyaan ma haystaan iyaga laftigoodba haddeer dadkiiba haddeer khatar ku sugan oo xagga ma garansaa cuntada iyo xagga ma biyahaba marka waxa weye xaaladaas waa xaalad adag weye xitaa ummad dad dhan oo ah jiidaay jiida dhan yaalla ilaa iyo madxowrboleys ilaa iyo meesha la yidhahdo oo inka dhaxaysa ummaddaas ka taalo guuri kar weyday oo meelihii naqowgu ka daay gaari kar weyday oo iyagu ee abaarti iska fadhiya meelaha laysugu soo hayaaba ee laysugu yimina waxa weeye dee xoolihii waxay ka gooyeen ma jiraan iyaga laftigeeda waa lamid oo duruufta waa lamid ay la qabaan xaaladda taagan ee magaraansa biyola-aanta iyo cuntola-aanta cuntada dadka way la qabaan dhimashada xoolaha ka waran iyada dhimashada xooluhu in badan iminka waa hal gelyan waxa weye reerkii 300 haystay waxa laga yaabaa inuu 150 sii hayo ama 200 waxa weeye geel yaaliba way socdaan dabeerihii waa lamid way socdeen la dhaansan jiray dadku dhaansan jiray xaaladaas way socotaa iyadu laakiin weli dad baxay oo naloo sheegay xaaladaa ku sugan maana maqan xanuuno ka waran wax xanuunaa miyay ka dilaacay meelaha la sheegaya way jiraan xanuunada xoolaha dadku weli wuu leban yahay laakiin meelaha xanuunada xoolaha haya
sida caalka iyo fulaha iyo maxaan ku raalay ayaa jira oo maxaan ku raalay meelaha ka jira dhulka badankiisa ka jira ama meelo la isugu soo hayaa ka jira marka waxa weeye waxa ugu sii daran fulaha iyo caalka iyo xanuuno kale oo aan la fahmayn oo maxaan ku raalay iska siduu joogo uu maxaan ku raalay ay nafta ka baxayso marka xanuuno way jiraan xagga xoolaha yar yaariba way aada baad umahadsan tahay kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Kamaal oo shabakada caalamiga ah runa kala soo xiriiray degmada Eelafuun isagoo